meeshii joogto laba qodob un baan inaan yar taabtan rabaa. Qodobka koowaad, dhallinyaradan laba ay u kala baxaysaa. Kuwa hore isu soo dhiibay ayagoo dagaal la gelin rabo go'aansaday, soo dhuuntay, marmar naftooda khatar soo geliyey, soo baxsaday, ayagoo hubkooda wata u sheegay dowladda Soomaaliya inay ka soo baxsadeen meelihii lagu hayay, diyaarna u yihiin dowladda Soomaaliya in caruurtii dowladda ay yihiin inay la shaqeeyaan. Waa dhallinyarada bidaxdeena fadhiisa waay. Dhallinyaradaas waa la soo dhaweeyey. Waxay rabeenaa la weydiiyey. Waxay sheegeen in ciidamada xoogga dalka ay ka tirsanaadaan. Waxaa lagu sameeyey marka tirikoob systemkii la marinayay ee ciidamada xoogga dalka oo ahaa dib u habeynta systemkaasaa la mariyey. Tababar bay geli doonaan sidii hadda loo sheegayba inay noqdaan saraakiil iyo ha ahaadeen kuwa ciidamada xoogga dalka oo lugta, kuwa badda, kuwa cirka. Waxay rabaan in laga dhigo dowladda Soomaaliyana diyaar bay u tahay. Raggaas waa rag diyaar u ah ciidamada inay ka qayb qaataan qarannimada. Taliyaashii hadda gacanta ku haya waxa oo hadda dhib ay haysta ma jirto, mustaqbal ay leeyihiin. Wiilishii kale oo midigtayda jooga waa wiilishii hadda dagaalka lagu soo qabtay way. Wasiirka cadaaladda iyo warfaafinta iyo wasiir dowlahaba waa ka hadleen. Ayaguna waxay u imaadeen dowladdooda, dadkooda waa la soo dhaweynayaa. Waxaa loo baahan yahay ayaga niyadooda inay ka saaraan waxyaabihii lagu soo shubay. Laga yaabo in ka mid ah oo fara badan ayaga inay soo bixi rabeen laakiin fursad ay waayeen oo naftooda u cabsadeen oo dagaalka markii la soo galay fursad u noqotay. Waa laga yaabaa iyo kuwa oo dagaalka diyaar u ahaay oo la qabtay. Labadaba gacan furan baa laydinku soo dhaweeyey meeshaad joogtaan, laakiin mustaqbalkiina idinka xadidaysaan. Haddii wixii laydinku shubay aada maskaxdiina ka saartaan, soomaalinimadii iyo dowladnimadii aada u soo jeesataan, sidii kuwa walaalihiina oo kale loo diiwaangeliyey oo ciidamada ugu mid noqdeen baad ugu mid noqonaysaan. Fariinta saddexaad waxaan u dirayaa kuwa hadda maqan oo la sheegayo inay soo aruursanayaan weliba damacii ku jiro oo meelihii ay dagaalka ka soo qaadayeen laga soo abaabuli jiray, laga soo abaabulayo. Kuwaasna waxaa waay fariintooda waxaa waay raggan meeshii mareen baad mari doontaan inay soo dhiibtaan oo sidii kuwii loola dhaqmay isu soo dhiibay, iyo in dagaal gashaano naftiina khatar gelisaan. Dadkii kale ee Soomaaliga ahaa oo meeshii hadda la laayay ka mid aad maqlayseen inaad dhibaato u geysataan. Kuwaasna waxaan leeyahay haddaad fursad haysaane, fursadaas yaa idinka lumin, siyaasad yaa laydinku wareerinin. Waxaa waay dhallinyarada soo baxdaa tihiin, dowladdiina diyaar idin ah, dowlaa wax maamuli karto, dowlaa dad dhisi karto, jabhad iyo kooxaysi waxba ummad uma qabanayaan, ayagun baa baabac. Kuwaasna waxaan leeyahay ku soo biira halkan, ha laydin tababaro. Waxaan mahad gaare u celinayaa ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada dowladda dhammaan oo dadaal dheeri ee muujiyey oo runtii haddana diyaar u ah in shaqadooda qabsadaan. Waxaan kale si khaas ah ugu mahad celinayaa taliyaha qeybta 43aad iyo taliyaashiisa, khaasatan Gorgor, dadaalkii ay muujiyeen oo lagu faani karo runtii ayagana waa u mahadcelinayaa.
sidii maanta la sheegay hore u sheegnaba dowladda Soomaaliya way ogaatay faa'iidada ay soo keeneen waxayna go'aansatay in dalacsiin la siiyo prosesskii dalacsiintaas lagu sameyn lahaan taliyaasha iyo wasaaradda ya sameyn doonta guud ahaan waxaan leeyahay dalkeen hore u socda ammaankiisa dhaqaalihiisa wax kastaba dada jira oo ka soo horjeeda dowlad ahaata iyo maamulada horumarkaas inuu hore u socdo laakiin ummadda Soomaaliyeed waa soo jeeda horumarkeeda inuu hore u socdo dalkeedana dhisato marka kulligeen waxaan rajaynaynaa guul assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet